laalays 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 cafe hodaladu laalays cafe la daraja maaha cuntooyinkoogu cuntadiisa la dhadhan maaha adeegoogu adeegiisa la mid maaha waayo laalays cafe waxa u gaar ah raaligelinta dookha kulbo cuntooyinka noocu jecel yahay ee niyadda ku hayso waa cafe mar walba diyaar u ah inuu kuu fidiyo cabitaan iyo cunto ku xiise geliya laalays intaa waxa u dheer jawi qurux badan ood ku nafisto fadhi raaxo badan ood ku nasato iyo shaqaale aan adeegaaga ka daarin kaalayo ka faraqabso cuntooyinka caynbacaynka iyo adeega hufan ee laalays idinku diyaarka waxaan idin leenahay kaalay oo nafta kaga farxiya laalays oo keliga ha farxine ehel iyo asxaabtana soo kaxe oo iyana ka farxi hubaa laalays markaad booqato adoo mabsuud ah ayaad ka baxaysaa laalays cafe wuxuu ku yaallaa tog dheer dusheeda waddada idaacadda ee ha moogaan hana ka maqnaan laalays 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 cafe